taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi dabagale oo maalmihii u dambeysay kormeer ugu kuurgalayo xaaladda ciidanka booliska Soomaaliland ku maraya gobolada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalkani oo ahaa xog ogaal u noqoshada xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin ciidanka booliska gobolka Awdal iyo qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada ayaa waxa ugu horeyn booqday xarunta ciidanka booliska gobolkani Awdal, waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye isagoona ka marxaati kacay dadaalka iyo dhiirigelinta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland oo mar walba la garab joogo ciidanka booliska gobolkani Awdal. waxa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Soomaaliland General Maxamed Aadan Saqadhi oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8 markay ahayd noogu yimid isagoo u kuurgalayay hawlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan noloshooda xaaladooda iyo waxqabadkooda intaba runtii aad baan uga mahadnaqayaa waana soo dhaweynayaa taliyaha runtii 3 bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyay waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta moraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla wuxuu noo kiciyay 4 gaari. maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka runtii waxaan loo dhiga ahayn dhisida moralka ciidanka muddada yaruu joogay wixii noo qabsoomay wax la koobi karo ma aha. taliya waxaan ku leeyahay aad baan kuugu mahadnaqaynaa, jazaakumullahu khayr. haddaad bini aadam ka weyda abaalka ilaahay baad ka heli, ilaahayna khaaliqa ahaa ee na abuuray. annagana taliya waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan ugu xalaalsan wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno. taliya waxaan ku leeyahay ku soo dhawow qaybtii gobolka Awdal. intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi dabagale isagoona ka waramay ujeedada socdaalkani. shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. muddo kooban baan booliska joogay, gobolada kale oo dhan kormeer baan soo maray. kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan xaaladda ugu kuur galo waan iyadana u imi. qaybtaan ka bilaabay oo Boorama waan soo wada mari doonaa haddii alla yidhaahdo. isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lawya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkan waan ku soo noqon doonaa insha Allah. marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. taasay sidii bariga baan u soo maray daba socotaa. mana raba ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. reform baa jira ballaaran oo ciidanka aanu ku kicinayno oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay oo saraakiil cusub la tababari doono oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo nimankaba u sheegayaa gaar ahaan ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaaran ay jirto. waxaynu ka warhaynaa dadweynaha iyo booliska inaad isku soo dhawaadeen. waanu u mahadnaqaynaa maaragtay bulshada guud ahaan. saxaafadda hore aan u sheegay waxaan ku waa bilar qaranka bilaradiisa ka mid ah. waanu ka ballanno iyagu runtii anagu wixii aanu ka ballanay ilaa imika way ku taagan yihiin. marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. waa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. dad badan ayaa ku soo dhiiradoo yidhi alla booliskii anshax baa laga qaadaya. waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax gareynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. ogaada dadweynuhu waynu taa ogaadaa. dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badanyay, waanu isku soo dhawaanay. laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakhdakhrata ee markay hawlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa inay isku milmaan wada shaqeeyaan. boolisku uu cadaysto inuu adeegaha dadweynaha yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay cadaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin. booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. tallaabo adag waa inay ka qaadaan. waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Boorama.